waana daawadayaal halkani waa 5 TV aniguna waa Foos Ciid ku soo dhawaada qodobada wararka ugu door karoon ee caawa Madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Britta lagu wadaa inuu hortago golaha shacabka ee Soomaaliya iyadoo kulankii maanta la qorsheeyay uu baaqday runtii waxa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ay gorgor xalay ka hortageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleeyaan ummada dhagartiina iyaga ay la godoontay Wasiirka Amniga Dawlad Goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay qabashada ninkii abaabuli jiray qaraxyada deegaanada Galmudug oo ay ciidamada dawladda gacanta ku soo dhigeen Mareykanka ayaa soo afjaray taageerada uu siiyo xulafadiisa dagaalka ka wada Yemen, colaadaasi oo gashay sanadkii lixaad ayna ku dhinteen sida la rumaysan yahay in ka badan 110,000 oo qof. Xubinta ciyaarahana waxaad ku daawan doontaan kooxda Manchester City ayaa arkootay beddelka saxda ah ee Sergio Aguero. Daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu door karoonaa haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan